madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku daray codsi iyo hanjabaad ku socota Iran waxa uu leeyahay war degdeg nooga fura marinka Hormuz haddii kale cadaab ayaad la kulmi doontaan. Trump waxa uu isku daray arrin toos ugu socota Iran oo isugu jirto in uu mar handadayo oo uu leeyahay waan idin ciqaabaya marna uu leeyahay war naga furo halkan. waxa uu isbuuci hore Trump sheegay in uusan isaga kala jeclayn haddii Hormuz la furay haddii kale hadda se maxaa isbedelay. waxaan idin hayaa warbixin iyo macluumaad yaablo arrinta ku saabsan xaaladda dhaqaalaha adduunka shidaalka wixii oo dhan baa sii adkaanaya. qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynay iyana waxaa ka mid ah Iran ayaa fiidkii maantay lagu waramayaa in ay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Kuwait, Bahrain iyo Imaaraadka. waxaa la arkayay goobo muhiim oo dalalka ku yaala oo gubanaya. waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda bariga dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhismayaasha muhiimka wadooyinka dalalka bariga dhexe oo la iska beegsanayo. qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu hadda u hambaliyeeyay Donald Trump. waxaasay warbaahinta la yaaban tahay maxay tahay hambalyada Netanyahu uu hambalyeynaya Trump xilli Iran ay sheegtay in ka badan 7 diyaaradood ay soo riday. faahfaahin iyo akhbaar arinta ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wariyaha Fox News ayaa sheegay in uu la xiriiray Donald Trump isla markaana Trump uu xaqiijiyay wuxuu yiri waxa aan heshiis la gali doonaa Iran haddii ay diidana kama kaftami doono. oo waxa uu leeyahay wariyuhu Trump wuxuu aad u danaynayaa in xaaladda dagaalka socda degdeg looga baxo. dagaalkii bilowday waxa uu Mareykanka iyo Israa'iil geliyay xaalad dhaqaale oo adag iyo dagaal ay garan karin hogaamiyaasha Mareykanka iyo Israa'iil qaab ay uga baxaan. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu bartiisa X soo dhigay qoraal ay aad u hadalhayaan dadka arrimaha bariga dhexe ka hadla isla markaana warbaahinta ay baahinayso. waliba waxa yaab leh Trump markan qoraalka uu soo dhigay Mario Novel waxa ku jiray in uu leeyahay Donald Trump praise be to Allah oo English ahaan uu qoray waxa uu ka wada la yaabay macnuhuna waxay tahay haddii la fasiro alxamdulillah ilaahay baa mahadle. laakiin Trump waxa uu leeyahay jahwareer bay Iran Trump gelisay. Trump waxa uu leeyahay degdeg u fura Hormuz. Hormuz waa marinka ugu muhiimsan in ka badan 20 badeecada shidaalka adduunka baa halka ay maraan oo caalamka oo dhan baa isku xiran maraakiibta ugu muhiimsan baa maraysa. waxa uu Trump leeyahay Hormuz degdeg u fura. Iran ay warkan maqla degdeg u fura Hormuz haddii aad diidaan oo aad xal la imaan weysaan oo Hormuz furi weysaan waxaad la kulmi doontaan cadaab daran oo idinkaga imanaya dhanka Trump. macnaha Mareykanka wuu idin ciqaabaya waa handadaad marka dhanka kalena wuxuu leeyahay diyaar waxa loo yahay in la idin la hadlo in la idin dhageysto oo waxa aad ka tabanaysaan la fahmo. maalmihii la soo dhaafay Mareykanka waxa ay sheegayeen in ay jiraan koox nidaamka Tehran kamida oo ay la hadlayaan. waxay waliba sheegeen aqalka cad in kuwa cusub waliba rinjiib bay ugu yareen nidaamka cusub ee Tehran hadda wada hadalla noo socdo bay lahaayeen. durba warbaahintii dood bay furtay waxay yiraahdeen yee la hadlayaan Mareykanka ilaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iran Abbas Araghchi uu yiraahdo iyay la hadlayaan jin bay la hadlayaan in si lama hadlayaan. qaar kale oo ka tirsan madaxda Iran waxay yiraahdeen Trump isaga kaligiis ba qol intuu fariista isla hadlo. ugu dambeyn markii uu albaab walba soo xirmay caawa Trump waxa uu leeyahay handadaadii Gaza Netanyahu ugu handadi jiray Trump laftirkiisa mararka qaar uu adeegsan jiray ayuu hadda bilaabay. wuxuu leeyahay albaabada cadaabta ayaa la idin furaya waa la idin ciqaabaya haddii aad dagaalkan ka gudbi weysaan oo aad joojin weysaan. haddaba maxaa isbedelay maxay tahay Trump waxa uu lahaa anaga baahi badan uma qabno waan ka maaranaa shidaalka bariga dhexe Hormuz anaga waa inooga baahi badan yahay. laakiin hadda waxaa soo baxday magaalooyinka waaweyn gobolada dalka Mareykanka in maalinba maalinta ka dambeeyay shidaalku uu ku sii qaaliyoobay. gawaaridii safaf dhaadheer ay ku jiraan darwaladii qaati ay ka taagan yihiin lacagtii Mareykanka ay baaba'ayso saameyntii Mareykanka la iskaga daymid dunidii
reer galbeedka maraykanka ay ka dhaqaaqeen xulafadii maraykanka saaxiibtinimadoodii ay joojiyeen dalalka talyaaniga Spain Germany Britain France Poland iyo kuwa kale dhammaan waxa ay diideen codsiga Donald Trump oo in la iskugu tago Hormuz oo xoog lagu furo laakiin dalalka waxay leeyihiin annaga maxaan Iran xoog ka doonaynaa maxaan u duqaynaa Iran ilan Hormuz way noo furan tahay Iraaniyiintu waxay leeyihiin Hormuz kama xirna dal ka mid ah dalalka caalamka waxaynu ixtiraameynaa shuruucda badda yuu ka xiraya marka wuxuu ka xiraya Hormuz Maraykan Israa'iil taas hadda waxay ku qasabtay in Trump uu hanjabaad isticmaalo iyo inuu yiraahdo xoog baan ku furayaa hadda waxa uu leeyahay ilaa iyo talaadada haddii ay furi waayaan waad arki doontaan waxa dhaco hadal u muuqdo awoodda ugu dambaysan leenahay ayanu isticmaalaynaa qubarada militariga waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisa awoodda ugu dambaysa ay isticmaali karaan waxa ay noqonaysaa in ay nuclear isticmaalaan taas haday dhacdana China iyo dawlado badan waxa ay leeyihiin adduunku waa la isku baabi'i doonaa cid sugi doonta malan waanu arkaynaa talaadada waxa dhaco waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka Iran ayaa lagu waramayaa caawa ama fiidkii inay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Kuwait Imaaraadka Bahrain oo dhammaan hadda lagu waramaya in ay gubanayaan qaybo ka mid ah warshadoodii ugu muhiimsanaa sidoo kale waxa lagu waramayaa Imaaraadka Carabta in galabtii fiidka ama caawa fiidkii in ay ku dhaceen drones laga soo diray dhanka Iran waxa lagu waramayaa xaafado Dubai kamid in ay gubanayaan sidoo kale wadooyin kamid ah gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in la xiray gabi ahaanba sabab la sheegay duqeynta Iran oo halka ku dhacaysa Imaaraadka waxa uu noqday dalka saameynta ugu weyn ay ku yeelatay duqeynta Iraaniyiinta Iran waxa ay ballan qaaday in Imaaraadka ay u beegsanayso si ka daran sida ay u beegsanayso Israa'iil dhinaca kale Kuwait inkastoo Iraaniyiintu ay hore u beeniyeen weerarkii u dambeeyay ee lagu qaaday Kuwait inay iyagu ka dambeeyeen waliba afhayeenka ciidanka Iran Ibrahim Zolfagari waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ciidamada Iran shaqo ku lahayn laakiin ay ku eedeeyeen in Israa'iil ka dambeysay hase yeeshee fiidkan waxa lagu waramayaa dalalka Bahrain Kuwait Imaaraadka intaba in ay ku dhaceen gantaalada Iran oo ay burbur baaxad weyn u geysteen dalalkan khaliijka waxa ay hore u sheegeen in la geliyo dagaal iyaga aysan qorshaysanin ama xitaa lagala tashanin wana sababta dalalkan ay u diideen in dagaalka socda ay qayb ka noqdaan inkastoo maamulka Donald Trump uu isku dayay dalalkan inuu ku soo jiido dagaalka oo uu geliyo oo ay qayb ka noqdaan waa yahay saaxiibada qiimiga lahow markaynu qodobka meesha uga baxno dhanka kale gudaha dalka Lubnaan waxa ka imanaya war weyn muuqaal yaab leh oo bartiisa uu soo dhigay wariyaha weyn Maria Novel waxa lagu waramayaa in Israa'iil duqeyntii u dambeysay ay ka fulisay gudaha Israa'iil ay ku beegsatay aeroboorka muhiimka ah ee ku yaala koonfurta dalka Iran oo loo yaqaan magaalada loo yaqaano Ahvaz waa magaalo istiraatiiji ah oo muhiim ah oo kamid ah magaalooyinka ugu faaca weyn ee dalkaasi Iran waxaana la arkayaa aeroboorkaasi oo gabi ahaanba dab u qabsaday iyadoo taasi looga jawaab celinaya weeraradii ugu dambeysay Israa'iil ay ku Iran ay ku beegsatay aeroboorka weyn ee Israa'iil ee loo yaqaano Ben Gurion waayahay saaxiibada qiimiga leh waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka Trump mar kale waxa uu sheegay wariyaha Fox News in madaxweyne Donald Trump uu la xiriiray Donald Trump baa la wacayaa waxa la xiriiray waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala wariyaha telefishinka aadka Trump iyo kooxdiisa u taageersan Fox News waxa la sheegaa inuu yahay telefishin xag jir ah oo dhinaca xag jirka xiga oo waxa loo yaqaanaa midigta fog wariyahan waxa uu sheegay waxaan wax ka weydiiyay buu yiri Donald Trump xaaladda hadda taagan iyo dagaalka Iran oo si daba dheeraanayo oo 6 isbuuc ay u sii dhamaanayso waa waqti aad u dheer dadka Mareykanka waxa markii hore loogu sheekeeyay dagaalka in waqti gaaban lagu soo gabagabeynayo hase yeeshee dagaalku sii dheeraanaya wariyaha Fox News waxa uu leeyahay Trump wuxuu ii sheegay buu yiri haddii Iran ay diido heshiis
waxaan qaadan doonaa oilkooda shidaalkooda dhan baan la qaadanaynaa xoog baan kula wareegaynaa dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisa haddii shidaalka Iiraan ay xoog ku qaadan karaan intaan oo dhan la iskuma maqnaadeenba intaan oo waqtiya maba jiri lahaynba waxaan si kula wadaagi doonaa muuqaalka warbixintii u dambeysay ee Fox News ay ka diyaariso Trump iyo hanjabaadii u dambeysay ee uu soo saaray waxa sidoo kale noo soo socda Netanyahu oo u hambalyeynaya Donald Trump oo warbixin cajiib ah idinkaga hayo inta soo qaadanayna wariyaha Fox News wariyahan sida aad maqlayseen waxa uu leeyahay madaxweynaha oo aan taleefanka kula xiriiray waxa uu sheegay mar walba oo heshiis uu isaga la yimaado oo la rabay heshiiska in la isla qaato Iran ayaa daba dheeraynaysa Iran ayaa warwareeganayso mana sheegay Trump cid uu la xiriiray cid heshiiska u soo bandhigay laakiin maalmihii la soo dhaafay Trump iyo kooxdiisa mar walba waxa ay ka hadlayeen dagaalka inuu dhamaanayo Iran in la hadlayo in wada hadallo ay socdaan in deal uu yaalo heshiis inuu miiska saaran yahay laakiin hadda ugu dambeyn Trump waxa uu leeyahay Iran waa inay aqbashaa heshiis bal ka waran Mareykanka dagaalka bilaabay ee heshiis raadinayay Iran tii la weerareen waxay diidan tahay heshiiska waaya saaxiibada qiimiga loo qodobka meeshan uga gudbeynaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu sheegay khudbad uu jeediyay inuu u hambalyeeynayo madaxweyne Donald Trump waxayse durbada uu warbaahinta isweydiisay Netanyahu wuxuu u hambalyeynayaa 7 diyaarad Iran ay sheegtay in la soo riday wuxuu u hambalyeynayaa askarta Mareykanka ee la dhaawacay askarta Mareykanka ee dhaawac u gaaray miyuu u hambalyeynayaa wuxuu u hambalyeynayaa pilotka la sheegay dhaawiciisu inuu khatar yahay oo hadiiba ay xitaa sax tahay la soo badbaadiyay waxa la leeyahay mid kamida pilotyada dhaawaca gaaray ma ahan mid uu ka kacayo haddaba marka waxa ay doodu tahay yuu u hambalyeynaya ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa leeyahay Netanyahu maalmahan wuxuu u hambalyeeyay waay ila dagaal marka la galo qayb waxa ka guul in la sheegto marka Netanyahu wuxuu ka dhigayaa in Donald Trump guul uu gaaray ciidamadii Mareykanka ay ku guuleysteen in pilotkii ay soo badbaadiyeen laakiin waxa la leeyahay diyaaradda ayaa soo riday pilotkii in la badbaadiyo waxa ka horeys diyaaradda ayaa soo riday ciidamada Iran ee la lahaa hawadooda waa eber waa baabi'ina la lahaa ayaa diyaaradda soo ridaa leeyahay laba diyaaradood F-15 F-35 F-35 iyo F-15 ayaa lagu waramayaa in la soo riday dhinaca kale waxa la leeyahay helicoptero Black Hawk ayaa laga soo riday ciidamada Mareykanka wal waxa dila daawataa Netanyahu oo hambalyo waqtigeeda aan la gaarin la orday Congratulations President Trump. All Israelis rejoice in the incredible rescue of a brave American pilot by America's dauntless warriors. This proves that when free societies muster their courage and their resolve, they can confront seemingly insurmountable odds and overcome the forces of darkness and terror. This rescue operation reinforces a sacred principle. No one is left behind. This is a shared value demonstrated time and time again in the history of both our countries. As a nation that repeatedly carried out daring rescue operations, and as someone who was wounded in such a mission and lost a brother in the Entebbe rescue, Israelis and I, we know what a bold decision you took. President Trump, Donald, my dear friend, once again, your decisive leadership brought another... waayahay saaxiibada qiimiga loo intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa hadalka ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo hambalyeynaya Donald Trump waxa uu leeyahay hambalyo ayaanu leenahay madaxweyne Donald Trump badbaadinta sida geesinimada loo soo badbaadiyay pilotka waa guul ayuu leeyahay u soo hoyatay Mareykanka waxa la leeyahay maxaa guula pilotka waa sakaraad oo dhaawac adag baa gaaray diyaaradihii Mareykanka qaaliga in la soo ridi kara ayaa la cadeeyay wuxuu hambalyeynaya ilaa hadda waa la isweydiinaya macnaha wuxuu leeyahay waxaanu ka guuleysanay koox argagixisa marka Netanyahu wuxuu isku xiriirinayaa Israa'iil iyo Mareykanka wuxuu leeyahay share value wax la naga dhaxeeya qiimo oo naga dhaxeeya baa jiru leeyahay marka la isku dayo in si geesnimo loo dagaalamo sidaan baa dhacdo natiijadan baa laga la kulmaa waayahay saaxiibada qiimiga loo barnaamijkeena fiidnimo qaybta inta ayaynu ku soo xireynaa tan